madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wabdi uu hoggaaminayo ayaa martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Sultanka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadan doona 2 maalmood sida qorshe uu yahay ayaa waxaa looga hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale fududeynta isku socodka ganacsiga iyo sare u qaadida iskaashiga labada waddan, sida ay sheegtay madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Waa safarkii ugu horreeyay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta tan iyo 15 May markii la doortay, waxaana haatan dalka ku sima madaxweyne ka sii ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, maadaama shalay gudoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya safar dibadda uu waanba baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedeed la qaadan doona madaxda dalkaasi, kaasi oo la sheegay inay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dalkaas oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa mid sii xumaanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaana ku dadaalaya inay dib u soo celiyaan xiriirkaasi, maadaama labada dal ay yihiin laba dal oo walaalaha wada shaqeyn ah ay horey ugu dhexeysay. Waxaa laga dhirsigu doonaa natiijada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka keeni doona, maadaama qorshaha ugu weyn uu yahay isku socodka fududeynta howlaha ganacsiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Deeq macalin oo jeerkay Sab TV Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 8 afargees ama xidig 2 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.